بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دموع السلام يا بشر الصوماليين ميرا كسوغن تيم بطبعا وعد سلام جنتلمان ودنيغا ريبرعو ودنيغا من نمقرن سودوا دول عليال بونشوخ وصباح ونعكسن قف بالك وحي قصو قريا بونشوك طبعا بريهان كريسمس كيبا لقوش رواس كفصح إن كستو إلا حالتان نسيحا وطبعا تددك وحي قطوه ميان واري تهيبا عنوكو وحانا هينن رير ميلاها ديلو ترميو هرقيسي ومركا حوكتو قدن بيسي إيالا بادنين ووحيدين يهي بان حوكتو دينس إذن سيين دونا إن شاء الله تعالى تبع عصر هدو عاوة ودينتو إيها دي تير ربي باكو تيمادو لبادا نين إيه ما دردا إيه عقودتا إيه حانونكا إيه نعايبكا إيه سومالي ديدكا إيه كالسوني دردا ووحيدين يهي إلا عاوة وحاكو مشغول سنة بنشوخ ويلكم ورا دي سومالي بالله اللي تبعا سبا تبعا سبا و بنشوخ اوكي لبدن ان ارنكيس سوبايستي يا حنونك يا عقدده يا نعيبك يا علنك علنك انا بروح لبدن تشرو تشوك وحكو سو هوس برتي لكن سمانتا حنونك يا عقدده
war sirdoonka ilaa xalay toban ku mashquulsana CID daba ninki dabca sabdo oran jiray malaa waxay ka dhex baarayaan wax aan loo baahnayne hargeysa madaxa sirdoonka waa la hadlay ku CID daha waa la hadlay kemeen seexan ilaa xalay toban tabaan waa nin walaalkaya oo loo baahna walaal nic durtaba niclayaasha way soo galeen laakiinse niclayaasha aniga brogtu lacag uma qorteen waay mooyaan seexaninba xalay u dhan war raadinay waxay geeyeen wax la yiraahdo CID iyo sirdoonka ma ogola marka in qof ashahaata uu la xidhiidho ama uu warkiisa helo ninkaa jirdil baa lagu sameeyey sirdoonka la geeyey waxa amarka bixiyey oo ka dambeeya ninka la yidhaahdo gacan ku dhiigle muuse biixi cabdi iyo dembiile maxamed kaahin axmed hadduu caawa dhinto ninka la yidhaahdo dab casar waxa ka mas-uula oo mas-uuliyadda qaadaya oo u diiday inay ummaddu soo booqato xitaa dadkii reer Hargeysa iyo macaal ubadkiisii inankiisii inantiisiiba oo amarka soo bixiyey maxamed kaahin axmed oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ama maamulka Soomaaliland oo cuqdad iyo hanuun iyo nacayb iyo kalsooni darro iyo Soomaali diid iyo isku darsaday ka mid ah nimanka aan u bixiyey masxafka xumaanka idiyaha Soomaaliya qabyaalad bay indilisay ilmaa derban maxamed kaahin axmed ninka lagu magacaabo wuxuu ku guuray oo uu laayay adeeraday buu ahaa yaa miskiin dadku leenayay ee uu dowladii maxamed siyaad barreeyay ciidamadii afka geliyay waxaa ka mid ahaa oo garabkiisa ka dagaalamayay muxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa ee la odhan jiray dumacarbeed cali sugulle cigaal dumacarbeed dadkaa gees lagu yeeyey dadku geesiga ku ahaa waxay ahaayeen adeerday baa xasan fagaash baa ka mid ahaa isagana ilmaadeerbaan kaasuma adeerkay baa diridu u dira maadar waxaan hayaa taariikhiisa oo dhan waxaan idin soo gudbin doonaa 1987 muuse biixi beentuu sheegay ee uu ka sheegay ninka la yidhaahdo allah ha u naxariistee halyeygii soomaali maxamed siyaad barre ninkii calankaa kor u qaaday ee amxaarada bisada ka dhigay iyaguna ay noqdeen basaasin iyo jawaasis ay ku sheekeynayeen soomaaliyaan wax ka beddelaynaa hankoodiina uu maanta uu noqday inay qabiil iyo hanuun la soo fadhiistaan anigana maxay bixiyeen haddana cabsanaan oo ay igu wada ballimiyeen ilaa ciyaalkoodii raaya jawaasiista ahaa bilaahi calaykum inta soomaalinimada jecel soomaalida walaaladay waa cabsanaan jentlemen soomaali baan ahay calankaygu waa ka haybtayda guud iyo sumadayda gaarka soomaali weeyaan ninkastoo qabiiliyana anigaa ka qolo adag waxay ii bixiyeen walaalayaal murtad bay igu dhaayeen waa murtadkii kaan garaacaaba warnima maxaan isku haysana ma xidhan magac baa lagu bixiyey haddoo reer Hargeysa iyo reer Burcaye maxamed kaahin iyo sunti iyo muuse maadar magac bay ku bixiyeen la yidhaahdo murtadkii war ma diinta islaamkan ka baxay ashhadu an laa ilaaha illaa ashhadu anna muxamedan rasuulullah muslim baan ahay xalaal baan ku dhashay soomaali baan ahay calankaygu waa ka meey qabataa inay igu dhahdaan waa murtid oo gebigaygiiba wanter layga dhigaba anigoo halkaa maanta joogo oo soomaaliya ku qaxoontiya oo dadkii dagaalamayay adeerday ahaayeen maxamed kaahin axmed isagana taariikhdiisa idin soo gudbin doonaa war wuxuu ahaa wuo moonka wax laado dagaal buu u ciil qabaa waa dadka aan waxba ilaawin aan arsado waa dadka war ninka aad dhiibaysay ogaadeen maxamed kaahin axmedow iyo muuse biixi cabdiow nimankii onolof ee aad dhiibaysay way idinka geysanaayeen way idinka ragannimo badnaayeen saraakiil sidin oo kalaabay ahaayeen waxay ahaayeen rag idinka idinla mid ah nimankii ogaadeen habeen dhowto waxaa lahaa niman kale reer Isa ogaadeen oo dhan bay ahaayeen kunkiininaad ka dhiibaysan Hargeysa idinkuna
شو أسيس باهي دينو أم حارو أيا ولا شغيني سين كي أم حارا دفور كحبتك يدو فني إيه جيس جهارة هر جيس يبرع كدي بيسين أنا كرا وحاي بحسين مرتب باي بطر هذا فلي باتين أو حبا هاي محمد كاين بان الله يا يوم مصبيح عبدي تاريخ دينا ورد هيا بل إيه ولا ليال إن يرد جيسته محمد منيك الله مصبيح عبدي أو مراقي وفري الله الرحمن كاتشن فردوسهجي وارسيال بروح ونوجتجي ها لو أنا المرتدي بحين أنا يوم حاسمي مدين بانك بحي شرط إذا سنادوه وانت كده من مسلمين بانا هاي أباه ولا قرن يا عبدي هذا محمد على الربان بوها على الرضي كي سك دفاعي بوها كان منافق أي ما أنت وسير كريمة كده على كده جاي إم مصبيحي بربرتاجن كي حبتك هاد كذي وحها ما هاد نوح محمد بوها غير كي بوها كي وح كده جاي أنا بوها غير يروح ما لا يعني يوقع بيرد كون تبو شكتا أولي ده هذا يوسف يوح نوح عاصر لكم مقعابه ني غير ظاهرة بانا هاي غير ظاهر تاريخ ده غير ظاهر نعاوه وحا الربا إنا نوما تصيو غير ظاهر هدانو نوحي لبان نمبان نوغو مقعوينا هدانو نوحي تدكا ومحمد كاين لك سوتيدو ني وحل هذا فارح عمر صومالي ورما قرنس انجريس كيو قلن بوك كسورتيس دولة دي كعان كاهيدا ما دولة دي محمد سياد برخي قبل كستو صومالي اسكول با لوغو مقعدر ليدا هذا فارح عمر أدير كيبو نين حسن داهرة بوا أنا نين رير داهرة وكليل داهرة بان اسكو وا اسكو تشلي بان دينا عكرة نيكا كلي نوغو مقع عوين وحوين إني سويني وأووغي فارح سويني وأووغي دينا عنا أنا محمد كهينو قدو أيي ديبا حبيبا إسماعيل محمد فارح سويني دينا عكرة ناسكو رير بان إساقا لكن تاريخ ديبو لها وضيرو قادي وذن شريو حنون حنون يي عقدت قبيبا دالي كاهني كلي ده ديو او حنون دربانتا او حنو قسمي وحنو عاسا إساقنا ما تا إساقا موصبيحي والابا حنون وارقوبا لدي ميشي لرو تريهر جيسي يبرعو واحد قبصدي لابا فيرس لابا قعنكو ديقلي لابا منافق نيكلي ده موصبيحي عبدي وحوها diga markii la soo galay burcayo een hargeysayo waa kii dadka ku xasuuqayay ee arseney ee ciilku hayay ee boormo weeray maxamed kaahina 1991 kii horta ninka leeyahaydo il allah uu naxariste abdirahmaan maxamed ali oo ay walaalahaayeen abdir een maxamuud ahmed ali wasiirki gaashaandhigu ka dhigay afar cashu joog isagoo qabyaaladii xanuun uga caray يا هبريون اسماعيل نيكلي دهدو محمد كاهيني مانتا وزير كارمه غوديه فايرس كايا حنون كا اي تبع عصر كبحسن وايه تبع عصر خري وايو الا عاون كجري او دبسري وري نيكا مشينيدن ديغي اي انو باهناي ان تبع عصر لا كلمو تبع عصر ان حارده وشقينيه ان عيب كو هيا وحوين ريختا لما سو بوقن كرو ee amarka bixiyay waa maxamed kaay isagoo oo amarka siisay mid leeydahdo isagana ee dam maxaa leeydahda hebel iimaan oo ah chanaka ciidamada oo araba isaga laakiin amarka ka la siiyo waa qof deewun waa kaasu wala haysta iyaga si haystaba kaan wax dambiye masaray kan ee ah chanaka ciidamada booliska laakiin suntu waxay ka timi oo imka meesha qabsaday oo aan bisadi ka baxsanayn oo ciil iyo cuqdad iyo xanuun iyo nacayb waa ninka la yidhaahdo muuse biixi cabdi iyo ninka la yidhaahdo soomaali ee dadka ka barta maxamed kaahin axmed baa la yidhaahdaa wuxuu ahaa basaas markii horena sirdoonka iyo sahanku islanta u qaabilsanaa xitaa kuwii xabada ridayay mu ahayn baldhegaysta ninka la yidhaahda hadaba isagana muuse biixi ee wuxuu ku hadlayo 1987 oo siyaad barreen maragii u furayo Allahu musta'an muxuu leeyahay musabbih wuxuu leeyahay intaan codkana waan nin soo deen doona siyaad barre wuxuu nagu eedaya oo yidhaahda esenen markay gobolada waqooyi qabsato waxay weerareysa oo ay la dagaalamaysaa dadka la degan
gobolada waqooyi la degan sida gobolka awdal oo kale gobolka sool oo kale dadka xasuuqayaan gooni goosad bay rabaan waxa markaa soo dhaweynaya nin isagana isku fahmiyeen oo hadda ka hor ahaa shanaka ciidamada iyo waxay ka dhigeen oo loodhan jiray shaqale ismaaciil shaqale iminka mid hebel taani la yidhaahdaba ayaa ah shanaka ay ka dhigaan dee waxaana ugu yeedhaan shanaka ciidamada iyo adigu wax noocaas marka laba noocaas soo dhaweynaya allah uu naxariistay maanta maxamed siyaab barrow inaga hooseeya jannada firdowsa lahagi waayo wuxuu isagu ka tegay imaam maanta soomaaliya ka shaqaynaya iyagu wixii baa way boobeenba maraggii buu furaya aakhiru isagu joogaa ilaahay jannada firdowsaagi kana maanta nool beldegaysta beenaada markaatigu soo fogaya in badan baan ku soo celi waa muuse bici ka hadlay maxamed kaahina 1994 isagoo aan xil u haynin dowladdii ama maamulkii maxamed xaaji ibraahim cigaal oo nacayb u soo galay iyo heber yuunis nacayb dagaalkii burco ee 1994 dadkaa ma xasuustaan iyo dadkii la leynayay isagana warkiisa haya ee geedkii munaafaqada ee yurowe maanta anigana ii noqotay wasiirka arrimaha gudaha oo aad ciyaalkaagii iyo jawaasiistaadii war nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag faransiis been jooga halkaasaan ku noolahay been baad dadka u sheegtaan markaad ingiriisiya u soo baxaysaan iyo etoobiyada idin gumaysata soomaali diblomatic basfoot baad ku soo baxdaan afar reerkiinoo qabyaalaystaa jife kula hoosaa baad tahdaan cabdisalaan soo caaya austreeliya ka soo caaya ingiriis ka soo caaya warana idin adar soomaali baana halkiinaan idinku imanaya waan idinka qaban doonaa maxamed kaahin iyo sheer garaya walaalayaal meelaha youtube idinka dhegeysta iyo xanuunkiina iyo cuqdadiina iyo nacaybkiina anuu laakiin soomaali waa kaa calankay waan ku faanaya weliba waan dhukanayaaba kaasaa dunidii u taqaana calankaasaan lahay laakiin adigu waxaad raysataa calan xanuuna oo cuqdada oo nacayb anaa kaa sharaf badan dunida anaa kaaga sharaf badan adiga iyo muuse bixi baa anaa kaaga sharaf badan murtid kasta igu dhaha waa murtid iyo waxaanu sameyn wallaahi waxaan ku faanaa calankayga waxaan ku faanaa sinjigeyga soomaali waxaan ku faanayaa soomaalida kuwa jijiga joogaan ku faanaya ee la gumaysanayo kuwa gaarasa jooga iyo wajeer baan ku faanaya kaboosaasii garowa joogaan ku faanaya waxaan ku faanaya kacabud waab jooga ka muqdisho joogaan ku faanaya adigu laakiin waxaad ku faanaysaa ka burco barigeeda jooga iyo ka gobol laala jooga iyo ka beledhiig jooga wallaahi anaa kaa qabiil adag weligaaba madax cuqdadaysan baa tahay ha nimelid anaa xitaa kaa han badan oo kaa hankaygaa kaa sarreeya adiguna waxaad ku meeraalaysanaysaa afar inan oo aan garanay oo xanuuna oo yirowan uu joog jiranaya bariga burco oo ku meeraalaysta maxamed kaahin waa noocan musabbixi waa noocan war anigu waxaan ku faanayaa axmed guray waxaan ku faanayaa ninkii la odhan jiray allaahu tarwiishkii baan ku faanayaa ingiriiskii naga xoreeyey ee gaalada ka diiday in crosska la qaato aan ku faanayaa waxaan ku faanayaa suldaan timcada nin kasta oo wadan iyo soomaaliyeed baan ku faanayaa siyaad ibraahim ilaah u naxariista ku faanayaa iyo ninkii la odhan jiray jarankii sheega ciidamada ee magaciisa la odhan jiray allah u naxariiste cali samatar baan ku faanayaa geesi soomaaliyeed ba nin kastoo soomaaliya oo raganimo badnaa baan ku faanaya idinkana idin maaha waayo idinka hankiinnu wuu hooseeyaa raganimadiinnu waxay ku kooban tahay cabdimaaliga ha la xidho cabdiwaaxid gamadiid ha la xidho cabdisalaam gentleman waa murtide hooyadii yaanu soo booqanay hargeysa ha la xidho caagalkiisa ha lagu ballamiyo yaanu imanin xitaa bal aarsigaad wadaan warkiiga yaraa iyo kuwaanu walaalahay oo aanu kala fikrinahay waree alla niyo inay gumiilnimadu xumaa hanla-aantu xumaa nacasaysanaa doqonnimadu liidnimada iyo raganimo darradu xumaa warkiiga yaraa oo aanu kala fikrad bannahay oo isagu laanlaanta iyo waxaa iyo waxaa u jibaysan ayaa buushkaaba dhigeenba de waa cabdisalaam jitilmaan walaalkii aakhiraha loo diro maxamedka ninka odhanaya waa maxamedka waanu isgaranayna waa ninkii maalintii ee sinanta ahaa marna ka soo shaahaynayay diridhaba marna jijiga kuwii dagaalamayna waa la garanaya bal muuse bixina dhegeysta had iyo jeer fulin war ninka rag ee geesiga jaaniska ma helo soomaaliya
waxa chaanis ka hela toqonta iyo ninka liita iyo nacaska qabyaaladeystaha Soomaali waxa ina baabiyay oo qabiil kasta waxa xagga sare soo maray oo raganimadii iyo sumcaddii Soomaaliyeed baabiyay oo xitaa calankeenii sharaftiinii ku ciyaaray nacaskii ninkii rag ahaana meeshuu ka baxay ama uu dagaalamo 77 buu dagaalkii galo uu dhintay ama meelaha ay qurbuhu iska joogaayo dasaas wuxuu eegayaa wuxuu leeyahay war waa maxay laakiin kii qabyaaladeystaha kii xanuunkaa ayaa maamuladan iyo amxaaru shaqayntan iyo waxaan ku soo baxayo kaasaa jaaniskii iyo cuqdadii helay waa kuwa maanta dabca sar xidhay ee xanuunkii iyo cuqdadii iyo nacaybkii ku gaamuray ayay yidhaahdeen dabca sar hawadaa laga qariyo war ilaa xalitaan baadhi war qof kastoo hargeysa lagu xidho waa la soo ogaadaa xabsiga ku xidhan yihiin qof kasta wuxuu igee gaabsaday wuxuu ku xidhan yahay saldhiga dhexe war maxaa loo ogaan waayey war bal ninkaa yar ee miskiinka siyaad barre adeerkiioo maxamed siyaad barre isku qulo yihiino warye waa muuse bixiyo soomaaliya run baan idin sheegaya labada nin ee maanta ninkaasu xitaa hadduu dhinto ingiriiska yimaadaan maraykan bay yimaadaan yurub bay yimaadaan iyagoo dawarsanaya muuse bixina wuu inoo iman doonaa maxamed kaahina wuu inoo iman doonaa f b a da u gudbiya international booliska dunida u gudbiya labada nin aanu ogolayn inay hel soo booqdo inay asxaab soo booqdo in telefoon lagala hadlo waa labadan doofaar ee amxaarada u shaqeeya ee hankooda hooseeyo bilaa hankaa weeyaan kow waa ninka lahada maxamed kaahin yaan laga baydhbaydhin nin kalena waxa lahdaa muuse biixi cabdi baa lahdaa waa maadhar hanuuna weeyaano waa dadka dee cuqdadta iyo hanuunka iyo ka sii daran maxamed xaashi cilmi oo isaguna ah masxafka xumaan kaydiyaha iyo garashada gabowday waa labadaani war daahir riyaale waagiisii uu xukuumadda haystay waxaasu miyay dhici jirin war xilligii maxamed xaaji ibraahim cigaar siyaasigii qudhu ahaa ee aan beesha dhexaada maysaaq aan lahayn waxaasu miyay dhici jirin gobonnimaan lahayn laakiinse maanta waxaa na qabsaday kuwii xuushta ahaa maxamed kaahin iyo bal meesha isaga dambeeyaan iyo muuse bix bal dhegaysta ilaah baan ku dhaarshay wuxuu furayaa maraga maxamed siyaad barre waa muuse bix iyo markaa waa 1987 tuurka iyo meelahaasuu joogaa beenaada kadaab ina almunaafiquuna lakaadibuun maxamed kaahinna waa la mid intaa yar la dhegaysta walaalayaal idinkoo raaliya sidoona kolay horta shaqalo ka hadlaya hadallada uu siyaad barre uu leeyahay isagaa marag oo furayo ayaa dhibaatada ayaa dhibaatada si aanu dagaalka gobol ugu gaarsiin. Halka waxaa loo bixiyay muuse bixi oo aan ragii ah
هذا الكلام يدرس قدين دونا ولا كل تشوشر بقير ترى و 1987 ومصبيح وحولي هاي محمد سيادة وحن نقول إيه ذي أو يلده أورك إسلم هذاي دول دولك وقوي وما تعلم يعني أي واحد دوني يعني إني وقوي ترى مرك أي وقوي يقبل هذا وقوي قبضانا و 1987 إن ده كله دكان أي حسوقان وارن تبى ما يندعن ميانو مصبيح كدورين بورمي ميانو مانتا ومصبيح مدحوين ماشان كاين مامل كان او انو كدو دينين وغوي بانو ترين مراقي محمد سياب الرو آخر شوغو مانتا وفريال الله الرحمن كابا دوني دن حسابين ايو عرخيبا سياب الرو مركا ساقا سحسنات دي مركا سلو ايو وايو ساقا مراقي وفريبا مراقي كلابا مرها ديني نبي gobolada wqooyi waxay leeyahay waan jareynaa maba wada laha gobolada wqooyi togdheer iyo wqooyi galbeed bay ugu degan yihiin sool iyo sanaad shaqo kuma laha dad kale degan awdar shaqo kuma laha awdar uu weeray allah raxmaanka uu naxristo intuu sheegayba waad okay waxaan karo hayaa ana codkiidii soo gudbin doona waaye nimankani waan xulo xisaabtamayna bempay isugu sheekaya iyo waxaan jirin oo waxay doonayaan inay dunida been ka yibiyaan war siilaayo iyo waraysi uu ka qaaday ninka wariyeheenii ruga cadaaga ahaa ee loolin jiray cabdilaahi xaaji la dhegaystay isaga waan kun jeer horena waa soo dhig in yar yar halay hada inoona shar garay billaahi calaykum waayo nimankani been bay ku soo celceliyeen oo dadkii been bay ku qabsadeen waxaan doonayaa walaalayaal in guryahooda iyo kuwa ayagu beenta u sheegaan in codkii uu gaaro Soomaaliye billaahi calaykum murtid bay bixiyeen igu caawiyay sharta qof kastooba intina ay daawanayso 500 ba ka badan tii ama 600 way idin ku jiraan dadka ay beenta u sheegaan Muuse Biixi Maxamed Kaahin iyo gruupkan gooni goosadka way daawan doonaan YouTube-yadana way ka daawan u gudbiye ina shar karaa aniga taas u sameeyaa ninkastoo qabiiliyana ka qoraada anuu idinka ku faanayaa Soomaali baan ahay calankayga ku faanaya sheer garay billaah aleekum waayo peembay dadka ugu celiyeen ana run baan soo fadhiyaa run baanay tagaysa run taanan sugu imareyna laakiin sameeyo nimay ha waxa nasiib daraa oo yirna dibaata hadii comforti Soomaaliya ama Muqdisho ilaa nimay ha mushaakilku idin way meeshii qaar kale oo iyaguna shadaadiinaba oo dawladnimadii diidan oo hormarkii diidan oo inay Soomaali soo timaada diidan ay nagaga horeeyaan bal kuwan maxaa kula garnaagsanaa kuwani amxaaray meeshii waa maamul gumaysto amxaar haysta sidoo kale waxaa haysta Jabuuti loo galay maayo amxaar haysta xaggan iyo Yemen tii la galay maayo Itoobiya iyo amxaarada iyaga oo shaqaysa war dadkii Soomaaliyeed aan ku baxsan lahayn ee comforti Soomaali iyadana markay mashaakil ku jiro ee maxala macalin fiqi mahasara abdirahmaan cabdishakuur ka maanta qabyaalada lagu difaacayo iyo wasiirkana soo wadayo warbixintiisa ay hor taagan yihiin dowladnimada soomaaliya iyo cumar cabdirashid cali farmaan miyaanay mid subxaanallaahin maxaa noo eedaysaan haddaan lahay waqooyi dadkii calanka keenay dadkii soomaaliyeed oona la afduubay niman cadhaysan oo jaanis helay oo xanuunsanaya ayna heleen maxaad noola yaabaysaan idinkana dhib kala idin haysatee aynu meel uga soo dejisan haddaan cabdisanaanahay dowlad kastoo soomaaliyeed waa taageersanahay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayro waxaan lahay jiro jooga the reason why aanu taageeraya waxa weeyaan haddii soomaaliya ay nabadii noqoto oo koonfurta soomaaliya ay degto iyo caasimadeeda iyo dalkeeda jawaasiinta waan ka arkaanay aniga haddaan ahay Cabdi Malik Sheikh Mas'ud oo geesigeysna Febraayo mataankayga kale isan Febraayo Cabdi Fatax Boodari wadankayga reer Laascaanood Cabdi Fatax Boodari galkayga daawanaya dadka qaar bay moodiye meel kale u diray war oo wadani reer Ugooyiya wan reer Laascaanood reer Soola xubda moogtay daraawish halkii koofi lagu dulay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay wan daraawish Cabdi Fatax Boodari
عبدين جمديد نيكل يدهد طبعا السجنة وحوله هلا يا تشانس لكن وانا نافتو وقت طبعا عصر لحين أيوه طبعا عصر ولا تدخل شعرك ويسودوين قبلني ما أنا موجين لكن تجوا سيستن عريسن أي أحد طيب يا محارضة وش غني بالمركا السجنة عبد الله يوسف عريسن يدو كنا صوب على وحنا نسينا يا وقت وقرطوها سياد يوتيوبي دوغا شان كولين تدكينو ميل كليس كي مقيين ورايسكي سيلاي عبد الله يوسف ان يرغر على هذا وربل منك مرتد كي يقول لي قورم لا اله الا النبي سبحان الله اكبر ماي بل محاسمي إلا عليكم شهر قرية إلا عاوة دبع عصر ماكم مشغول سنة ميلك استوار على الويد ديدين نكي دبع عصر سيدي اي قبتين نين إسرائيلي وكلي اي ديدين بقين سي اي دي دي سردون كي وحيبا وركي سبالة هلما أنا كما بس يا حمد سي اي ورسكي سين توقو دم يسدي وماشتي و 1988 عبد الله السفوري و ويديي نيكل يراهدو احمد سلايو دولكا اادو دغالانيسن وحنا ريكورد غريسن وحي موديان عياري وحنا لوو جرايو ان دنيدا وا ريكوردين با سودايو فايل البا دنيدا ييلو انا عبد سلايم شت مانا لا هيبا يونايت نشكرو هيا و ويديي عبد الله دولكا اادو دغالانيسن موقويغو قودبا ميسو وا سوماليو igir raale hada wala taqada qasa roba igu soo daayay wala igir raale hada soo dhawaada hayga bixin walaal umada Soomaaliyeed waan idin salaamayaa soo dhawaada walaal roba igu soo daayay taqada kan isku soo xidhay su'aashu weydii wax weeyaan aan Axmed Silaayo قدومي هاي السنة 1980 دول خاضوا دقالنا إنسان واحكي وحلوا دول كقبلة ذو قوي ما كانوا يحلوا سواش وسيدا بدي يقولوا حلوا قبلة ذو قوي ما واحد دون إنسان إن أشرتان ما يقولوا لي قبلة ذو قوي واحد كتير سين دول كصوم عليه أو مدو بلوانو يرى فرصة يا ولد يقرأ هذا دول كيف يروح على فرنا gobolada wqooyi ma habu dhulka xoranaysa Soomaaliya gobolada wqooyi waxay ka tirsan yihiin dhulka Soomaaliya balaynay munaafiqiin baan di sheegay kadaabiin ma tan waxay ku hadlayaan qaar yar oo difaacana waxaan rabaa inay dhigistaan way seen la tirayaan xaqiiqada way ogeyn waa kaas oo wuxuu leeyahay gobolada wqooyi waxay ka tirsan yihiin dhulka Soomaaliya waxaanu dagaalamayna dhulka Soomaaliya oo dhan ma tan waxay leeyahay gobolada wqooyi liba daawud albaab ku jirto sool baa ku jiro sanaag baa ku jira dunida waxay moodayaan war dunidana way ilbaxday wax kasta recording baa lagu hayaa waa dadka illiterate ka ayaan dunida la soconin waanu la soconaa nala garnaxsada waanu goosanay khasabaan qofka hal xiro maxaa nagu xidhaysan annago been baad ku sheekeynaysin dawladda maxaa saab rawaxa taan cadaalad rais samaynaysa idinka maanta samaynaya nin miskiina oo gudeelkiisii hurda
oo aan waxba idinkiisin oo sharci dal ku soo galay xitaa Hargeysa airport-keeda si caadi ah ugu soo digay ayaa laa boqol oo ciidanka soo dulteen ayaa albaabka gurigiisa ku soo jebisay idinku taa samaynaysaan arkimaysaan yaa xagee idinku qornayd gobollada waqooyi maana dhulka soomaaliya ahayd toq dheer iyo waqooyi galbeed waanu jaraynaa calankaasaan hureen annaga calankeegu waa kaa kaasay dunidu moo taqaanaa calankan idinkaa jeebadiina kala soo baxay burcayo waxaana ku dhawaa kabudlaan buu la mid yahay iyo kajubbaland ay samaysteen ee qoqobka calanka soomaaliyeed waa kaa waa cawaane in yar markaa walaalayaal waxaan rabaa ninkaa isagana halkaa ku soo qaatay caawa ee la yidhaahdo Yuusuf Karaad ee wasiirka arrimaha dibadda isaga ku dhiso dowladdeeda iyo xukuumaddeeda waan taageersanay laakiinse Yuusuf Karaad Cumar waa question mark baa saaran Yuusuf Karaad Cumarow ma wasiir baa tahay kamida cabinet ministerka xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali xeer mise waxaa tahay suldaan dabiri ma nin beeleed baa tahay oo reerkiinaad afhayeen u tahay ma afhayeenka waxaa tahay dowladda soomaaliya ma wasiirka warfaafintaa tahay bashaar garey walaal bilaa calaykum waa nin isma xukuumadda ka tirsan oo qabyaaladdu baasha leedahay xanaf bay leedahay way for xunta brotokoolkii nidaamkii dowladnimadu kab ayuu meel kaga dhacayaa Yuusuf Karaad Cumar war adeer Yuusuf Karaad Cumarow anuu xukuumaddayda iyo madaxweynahayga madaxweynaha noo kaa keenay gaar ahaan waxaa noo kaa keenay khayre ayaa ku soo magacaabay nin habar jeclaabaanay sida ay baan u hadleen 4 iyo 20 saacadood habar jeclaan taayir ka maraya iyo nidaamkooda iyo wuxuuda iyo waxay ku hadlayaan maalin adigoo maasraad 4.5 ku qabsan Soomaaliya ilaa hadda kamaynaan bixin qabiiligii kamaynaan bixin Yuusuf Karaad Cumar adigoo weli mahad salaad kharad uu leeyahay tilmaamaya maanaar adigoo sax ixta maanaar laba nool maadaribad jawaabaha bay noo dambaysaba cabdiraxmaan cabdishukur waa in adeerka ninka la yidhaahdo macalifiqi waa in adeerka xaqweeyu xaggaad kuma qarayd intaasoo dhan waana nimanka ku bahoobay ee isku raacay qaran dumisnimada inay dowladda ka soo horjeestaan inay ka shaqeeyaan dibindaabyada dowladda iyo lugoynta mustaqbalka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed maanta meeq wataa dabeenad waxaa soo qabtay ama soo caday ka soo jawaab Yuusuf Karaad Cumar bal wuxuu ku hadlay in ku dhageysto waxaan ehelkooda uga tacsiyadeenayaa wiilashii ilaalada u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay ku dhintay gacanta ciidamada ammaanka dowladda yaa u dirsaday wasiirkii warfaafinta ama qorsheynta ma amnigiiba yaa kuuri isaga tacsi xitaa tacsida yaa tacsiyadeeya wax isagoo wasiirkii arrimaha dibadda waa tiimkii dowladdu ka midi cabinet ministru ka midi xukuumaddu ka midi yaa u dirsaday okay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto Allah ha u naxariisto anagu maaha waxaan leeyahay wuxuu dhintay Allah ha u naxariisto Allah ha u naxariisto qoyskooda iyo ehelkooda samir iyo iimaanna Allah ka siiyo waxaan ehelka wiilasha ehelka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadweynaha Muqdisho ee hawlgalkii xalay uu toos ama si dadban u saameeyey ugu baaqaya deganaan war deganaanta hadal shaqo ku taalla ma kicin baa la ku jirta maadaama wada tirsatay qabiil badalka ku hadasho dib iyo gef kasta oo la tirsanayo waxaa ku baaqayaa in xaalkooda lagu doono dariiq sharciga waafaqsan halkaa waa saxsanta laakiin waxba isla xigdis Yuusuf Karaad Cumar ka soo jawaabo loo baahna qof isaguna anu walaalayaal haddaan cabsanaan jitilmaanahay iyo midnimo qaranahay waan ka hadlaa wax kasta oo khalad Soomaali ku samaynaya ama waqooyi ha joogo ama bari ha joogo buldaan ha noqdo ama ha noqdo galmudug ama xukuumadda inta khalad ku waday uu kaas ka mid yahay haddii dee waxaan warkan u feegahayna xaalay boorjis baan ka bixin doonaa laakiin isagoo ka soo jawaab war wasiirke
warfaafinta ay u qaadisana xukuumadu kama hadlin amnigi kama hadlin afayaankii xukuumadu kama hadlin maxay Yuusuf Garaad Cumar mowasiir xukuumadda ka tirsan baa misawa caaqil beeshooda u hadlaya miya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaana waxaan leeyahay waan dhalinayaa waayo Soomaaliya ku dhismimayso haddii qof kastaaba ka hadlo qabiilkiisa oo qabiilkiisa la soo taagnaado maalin qura maaha sanaad ka hadli maayo iyo dhibaatadu samaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadli maayo waa ninkaa la yidhaahdo Yuusuf Garaad Cumar xukuumadda anagu qaar baan ugu dhahdaa xukuumadda kama hadashaan waanu ka hadalnaa wixii khaladaad ee xukuumaddu wado ama wixii dhibaato geysanayso marka walaalayaal ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya meelaha ay ugu jira ee dabcan iyagu xanuunku hayo Allaah idin soo hadeeyo anagu qarankeegan jecelnahay calankaasaanu leenay calankaas inoo kala qaybsan maayo haddaa taadan qabiil hebelna intaa ha goosto kana intaa ha goosto war qarannimayna deeqda qofkii khaldan in meel ugu soo wada jeesano yeenaan qabiil yar reernimo u eegin taadii kalena waxba isma dhaane ceebta iyo weyn wada qabanaa daruxumada iyo dulliga weyn wada qabnaayo dhibaatooyinkooda jirnaaya dee halka anoo odhan maayaan ka baxna maa ka baxays ayaan ka baxaya laakiinse waxaan ogeyn ninka xanuunsanayo qabiilkaaguna waxba tari maayo kayguna waxba tari maayo qaran bayna wax ku noqoneen qarannimaduna brotokol iyo nidaam bay leed maantana waxa ilaahay u qoray oo xukuumadda inoo hogaaminaya madaxweyne farmaajiya kheyr fifa hanoolaadaan ilaahay calankeegii karaamadeeda iyo sharafteeda iyo qarannimadeedii soomaaliyeed allah raxmaanka inuu soo celiyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa ninkii loodhan jiray dab casarna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo kamana guuleysan doonaan nimankaa cadhaysan ee cuqdada qaba ee ku ootay xabsiyada qabiliga aad baan idiin salaamayaa walaalayaal noolaada calankeennana aan u ducayno sharafta iyo qarannimadii soomaaliyeed way soo noqonaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.